maxkamadda ugu sareysa dalka Hindiya ayaa xukun in lahaanshaha goob uu ku yaalay masaajid lagu wareejiyay dadka haysta diinta Hinduuska. Goobtani oo si aad ah loogu muransanaa isla markaasina uu ku yaalay masaajid ayaa waxa ay ku taal magaalada Ayodhya, isla markaasina waxa imanka laga dhisi doonaa macbad ay leeyihiin dadka Hinduuda. Maxkamadda ayaa amartay sidoo kalena in muslimiinta la siiyo goob kale oo ay masaajid ka dhistaan. Maxkamadda ugu sareysa Hindiya ayaa dhanka kale xustay in burburintii loo geystay masaajidkii goobtaasi ku yaalay 16 qarni ay ahayd mid sharci darro. Muslimiinta iyo Hinduusta ayaa 19 sano ku murasana masaajidka Babri oo ku yaala Ayodhya, kaasi oo ay muslimiinta ku soo cibaadaysan jireen 16 qarni ka hor. Kiiska maxkamadda ayaa ku noqotay lahaanshiyaha dhulka uu masaajidku ku yaal, waxuna soo daba jiitamayay surooyin badan. Dadka Hinduuska ayaa rumaysan in goobtani uu masaajid ka dhisan yahay ay tahay goobtii uu ku dhashay ninka ay caabudaan ee Lord Ram, waxayna doonayaan in halkaasi ay macbad uga dhisaan. Muslimiinta ayaa dhankooda ku doodaya inuu masaajidkani ay ku cibaadaysan jireen qarniyo badan. Iskuulada iyo goobaha kale ee waxbarashada ayaa la xiray, waxaana sidoo kale lala xiray dhammaan wadooyinka soo gala maxkamadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhuud, Wararka Star TV.